بسم الله الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب وحربا إنا والصحافة أما والمرتيد كان أنكها الله قضب دورة أو مهمة سيادة سعطان dadadii ka dhacday maalintii dhaweeyto ama habeenkii dhaweeyd meesha riyada garowe oo foosha xumayd oo waxashnimada ahayd oo wax alaale iyo waxay salku lahayd aanay jirinin kaliya caqli xumo iyo kibir kaliya salka ku haysay laakiin wax weheliya aanay jirin marka koowaad waxaan uga tacsiinayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan si gaar ah ugu tacsiinayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas in iyaga iyo eheradoodii iyaga waxaan leeyahay ilaaha jannada firdowsaha ka waraabiyo gacanka xaq daran baa dishay duulaan baa loogu yimi ilaahay ha u naxariisto eheradii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana allah ugu bedelo naftaydana waan uga tacsiinayaa oo waxaan uga tacsiinayaa wixii iyo qaabkii hay'ad dowliga oo hay'addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa oo wixii lagula kacay dalka sharciyadiisa ilaalinaysay in sharciyadii la laalo sistemkii dowladnimadan laga baxo mid eeg qabiil u eeg oo qaab daranna maxay ahaydeena lagu dhaqmo taasna waxa weeye aniga kursigu muhiimna ma ahayn laakiin waxaa muhiim ay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro waxaana muuqataa in la laalay oo uu laalmay taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yiraahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri maadaama ay sharciyadeedii laaleen waxay si cad u yiraahdeen Puntland wax la yiraahdo ma jirto wax lagu heshiiyeyna ma jiraan hadal afka laga yiraahdo keliya maa laakiin ficil bay u yiraahdeen taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheradii wax ka dhinteen baan uga tacsiinayaa intaa kadib dadka reer Puntland waxaan leeyahay waan la hadlayo Puntland badbaaday u baahan tahay jar bay ka bulataa mabaadiidii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay wada lahaanshihii iyo wadaagii wax wadaagii lagu wada dhistana way ka weecatay waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay haddaanla badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi waayo waa koox aan ehelna u lahayn awooddeedana aan lahayn sidaa laajirigeed Puntland reer Puntland oo badbaaday u baahan tahay waxaana leeyahay wixii tara kale heli kara oo reer Puntlandihii haysu yimaadeen hana tashadeen Puntlandna hala badbaadiyo qodobkan intaasaan kaga gudbaya qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxa weeye waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari oo ay sida gaarka u taabanaysay arrintani ama sida gaarka xanuunkani u taabanayay waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadanimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dowladba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan deg deg ah kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiirigelin lahaayeen maadaama ay ka weecatay mabaadiidii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay tala degdeg ka yeesha ayaan leeyahay baaqaas aan soo jeedinayaa
وأنا فشينا يا إني أكبران أوقاتان وحنا لا يهاي سيدك دجا إن السجود ماذا أنا جانا إن شاء الله وحرجينا يا دتك ويا جيان وهذا البين يقصو جياني وح يقصو بحه كان أقوه الرجاء وحن أقو باقي يا شرف وهذا تشيع أول السجود ماذا وحن كلو إن شاء الله وصلين دونا نقولنا وحن مري دونا منطقة كبير ها وان من الدورة من غدا وايو دتك عد صدي سبيشل مقالين كواوين إن شاء الله وان تجد دونا وانا لكل من دونا تروحي قبان وورن دونا مركو صعب مع هذا سفر كاس يصعد كاسنا إن شاء الله ويحي كسر بحاء وانا نلوا ذاك دونا لكن واحد وقعتان أو كنت شتان أو أول قادان أو سوشيكتان إنه النقطة إن لا يسوي ما دو لا نتشده. يجنا إنتاس أيام لها هاي وحنا لها هاي استجية نيدي إنه هاد جناتو وحوا إسكدا عن وأنا دع دونان وأنا دع ترين لكن أصل وحاو نقطة هاد بقابك لورد الجريو يصير الله قتشده. مركب وحنا لها ترضي يي إذا كحمان يجنا إنتسن كي قد بيا. وحربا دك ان دجن رفتيغودو ان اسكو دنتنahay ee degan sool gobolka sool iyo bariyo aan hore uga dhawaajiyay isku danbaanu nahay waa soo dhaweynaya taladooda iyo wax wada qabsigooda iyo maxay ahaydeenay taageeradooda waan soo dhaweynaya waxaan kor soo dhaweynaya cid allaale cidii ka xumaatay dhibaatadii foosho xumeeyday wax xisnimada ahayd ee ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Garoowe cid allaale cidii ka xumaatay waan soo dhaweynayaa waan uga mahadcelinayaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wixii wax garanayay oo ka damqaday oo u arkay waxaasi wax butlaan iyo cidii lagu sameeyay mid aanu qurux badnayn taana intaas baan kaga gudbayaa waxaan ku gabagabeynayaa saxaafadeedkayga ee qolada saxaafada بارباينا كلمة دي لهذا كلمة دي لهذا يحوه يمعلم هون حلم غري يقول قدوم بيه هراء أنا وحن سوى استاق قدوم بيه حقها اسمها استيوان أهي وهي صفة شرعية عن كويمي صفة شرعية أمبان قدوم كوهي كرا تاسينا ما يدعينين مركا يدعوه وانو قره لكن صحافة دو حنو قد ديه إنا يكوان توبان إنا يلادان قدوم بيه هراء ما داما آنا يحين وح شرعية ويحيل الدبدوبي يوحي التكتاكي. وحنا دليل ذنكا ويعرف هذا النماء وحرنتي ذلك اوس الرئيسي اما كو ويري كسر به حجرين. لو ويري دنا نقول لها شعب الى رذيبه. وحكى لو قرنكرتان او ينا الرياب له ان هادنا ديكي او ياله يميتكي او ياله aan daqaale iyo lacag la bixinayay si aroortii la isugu yimaado oo wax loo dhoobdhoobo bal inta gif iyo inta kharado meesha ku kulmay hantidii umada waa la isticmaalay oo wax loo isticmaalay waxaan sax ahayn iyadoo umadu dhinac walba uga baahan dhinac walba arrimaha bulshada uga baahan ayaa hantidoodii wax loo isticmaalay waxaan sax ahayn karabaad wuxuu ahaa weerar qaawan oo wax xisnimo ah ka saddexaad wuxuu ahaa habeenimo كان فراد وحوها بارمان كو حنا او صفه شرعيه كو حنا ان حوغ لو فرتو وحا سو دن مكدي سوغييو وحي نوقنيان شرعي درو يا شرعي دي بوتسان او لو عياراي لانا لاراي واتان هره او شيغاي او دواقاسي او يهي ام فاعيشاسي ماركا لا اوروريو وح بوتسان لا يرادا ما جيرتو لكن كوخ دنيستا ابا جيرتا ماركا ان شاء الله تردي دين هران او سو جيديي صحافة دنين تصان لها هاي أنا قدومي حقها الدولة بطلان بانا هاي وأنا هندونا هدي على إيراد وحكة ستي دوب دوبان أن إذا لقيه ليو ترى ديدد كأن متره وري بطلان ها هذين أما قبل هذا قار كأن أسي متره ها هذين أي ترى رسمية كغاريان أنا با هندونا قدومي بارمان كا حقها صحافة دمرك وحن لها هاي إن شاء الله يهدر كوين كحمانين المرضى من أي صوبحين قدوميه هراء وعلى مهاتنتهين وشغينتنا في عن
هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.